Kabahiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo masuuliyiin ka socotay bangiga adduunka ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka ay fariistaan biyaha ee caasimadda. Socdaalka masuuliyiintan ayaa ku qotomay sidii World Bankiga iyo maamulka gobolka Banaadir ay iskaga kaashan lahaayeen furitaanka biyamareennada wadooyinka magaalada Muqdisho. Meelaha kormeerka masuuliyiintan ay ku tageen waxaa ka mid ah waraha ay ku soo rogmadaan biyaha ee degmooyinka Xamar Jajab, Boondheere, Xamar Weyne iyo Shangaani. Ujeedka mashruucan oo iska kaashanayaan bangiga adduunka iyo gobolka Banaadir ayaa ah mid la doonayo in lagu furo biyamareennada wadooyinka magaaladan ee xirmay, kuwaasi oo biyaha roobka ee jidadka fariista ku dari jiray badda ka hor burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Xiiray Axmed Rooble, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyay mashruucan iyo xilliga sida rasmiga ah uu bilaabanayo. Kormeer aan ku maraynay degmooyinkan magaalada dhexda ku yaala sida degmada Xamar Jajab, degmada Boondheere iyo haddoo aan joogno degmada Xamar Weyne. Ujeedka maantay booqashadeenu waxay ahaayeen maadaama uu nagu soo socday xilli roobaadkii ayaa waxaan rabnay inaan ka shaqeyno meelaha waraha ay biyaha ay fadhiistaan. Sidaa la ogsoo tihiin, magaalada markii uu roob ka da-o waxaa aad dhibaato u noqda isku socodka magaalada iyo ama haddii aa lahayd bajaajka magaalada dhexmara baawurleyda aad aragteen magaalada ay kala xiranto oo biyo meel walba ay xireen. Muddo sanadii bara waxaan ka shaqeynaynay inaan sidaan u xakameyn lahayn biyahaas oo maaragtay magaalada dhex yaalla sidii looga maarayn lahaa. Waxaa jira mashruuc oo World Bankiga ugu talagalay inuu lagu dhiso jidad oo magaalooyin kale oo waddanka ka mida ay doorteen inay wadooyin lagu dhiso, laakiin maamulka gobolka Banaadir waxa uu doortay in ay iska maareeyaan biyaha oo mar walbana dhibaato oo ku ahaa bulshada magaalada degan, oo hadda koorba qoysas Soomaaliyeed ilmahoodii ayagaba ay ku naf waayeen. Marka saysan u soo noqon arintaas, ayaan waxaan juhdi saarnay inaan wixii aan awoodno dhan aan iskugu geyno inaan biyaha aan xakameyno. World Bankiga shaqada waa isla soo wadnay, oo markii hore waxa ay 7 degmo oo ka mida waxa ay dhigeen interlock xaafadaha ama community road waxa la yiraahda, xaafadaha jididka dhexmaray dhigeen jidid interlockii la dhigay. Haddii aanan biyihii la xakameyn, interlock iyo quruxdii waxba ma kama soo naaso cadaanayaan, oo micnaha mar walba biyihii ayaa qaadaya interlockii la dhisay. Marka anaga waxaan u fikirnay wax oo muddo shaqeyn kara, sidaas awgeedaan waxaan ku niray ma rabno inaan interlock dama naloo dhigo ayadoona biyahan la xakameeyo. Markii ay wax kasta inaga caawinayeen ayaan waxaan gelinay inaan biyaha aan xakameyno. Shaqada ugu horeysa oo hadda waxa noogu horeeya in hadda wartaan Tumbuluq ee Xamar Weyne iyo tan 15 May iyo 2 war oo kale inaan bilaawno muddo 2 isbuuc gudahood insha Allah. Mudane Xiiray ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho in ay ilaaliyaan nadaafadda wadooyinka, isagoo ka dalbaday in ay ka digtoonaadaan goobaha biyamareennada ah in qashin lagu shubo. Shacabka horta magaalada Muqdisho waxaan rabaa inuu ku booriyo inay wasaqda ay guryahooda ay ka soo bixinayaan meelaha loogu talagalay ay dhigaan. Nala socotay xaafado badan ayaan soo marnay, meelihii loogu talagalay in biyaha ay maraan oo maaragtay warooyinkii ayuu shacabku xaafadaha intuu qashinkiisa uu ka soo qaato ayuu godkii loogu talagalay in biyaha ay galaan ayay qashinkii ay ku tuuraan. Meeshaas waxaa ka dhala kara cudurro badan, ka dhala kara waxaa ka dhala kara biyahani markay meesha laga qaadayo ama maaragtay cudurro badan oo faafa inay ka dhala. Marka dadka waxaan rabaa inay iraado meelaha qashinka loogu talagalay ama baawura jirta qashinka qaada ama meel aan ugu talagalin qashimada ayaa jira in ay geeyaan. Mashruucan ayaa qayb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo caasimada si ay ula tartanto caasimadaha dhiggeeda ah ee wadamada caalamka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha